midaday deeqday hab dhaqankana waxaad u tahay abla Soomaali waxay haysan uga ku dhiibso qowta tan taladi ugu siinaysa oo hagi ka dhisaysa oo ku jafjafaysa oo ku rurugaysa oo daasada taa oo qof bay ka dhigaysa oo dad disdisada ay walbuto saas ay ku jijiyeen gabadhu sida markaas saadu saad u tahay ba assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulantii waxaan u wanaagsan daawadayaal iyo dhageystayaal meel soo joogta waa barnaamijkeena miisaanka fanka hawlka iyo heesta alaabada qabartay barta dagaalka youtube-ka ku leeyahay iftaaha boodari waxaan ka codsanayaa dadka ku xidhan channel-kan subscribe-ka like-ta iyo comment-ka aad waxa weeye dardarsi ka soo dhigtid channel-kan aad si share gareysid inta badanna aad gambareelka taabatid subscribe-ka aad meesha casna eegay dadka wadaagta asxaabtaada soo dhawaada xataa caashiq si gaar ah baan idin salaamaya xalnihaya muuqaal iyo murti iyo clip khalqalkii si qabsha qabsha hadii soo taa iyo reaction waxaan kii soo wataa waa boodaliye farso dhawaada oo aynu ablaablayno heestarinu ablaablayneyna eeyey waa fanaanka weynaa scratchy oo ka soo tuuray inaguna waa ka sii tuuray scratchy hadalada libax no one knows the secret erayada waa abdiyare aaqilka aad iyo aad baan ku salaamayaa abwaane meel kastoo aad joogto caasimadda qaranka soomaaliyeed baad mushaaxaysaa muqdisho aad baan ku salaamaynaa laxanku waa scratchy sidoo kale channel-ka la soo gelinayna waa liibaan jaamac eeyey khalkhal baa isugu tagay iyo reactionkii boodari cayaarmood caana bura heestani buuqeeday wataa inaguna sawaxan baynu ku furayna deedna markaynu saa isku walaaqno isku cajiino bal waxay soo baxdo baynu eegnaa si share garay channel-ka subscribe kana saar haye libax ku soo ammaan buu sidaa ugu qubeeyey qofta noocaas bismillaahi raxmaan calmaanyamla malaawa kuwa dhalan doona miya usutolo waa mid hadda joogto aynan inagu weli arag nin waliba tuu calmado u cambaraluul ku soco libax qoftaas ninka odayga ah ammaantii loora jiray waa ugu qubeeyey laakiin nin waliba tuu calmado waa cambaraluul eeyey nin waliba tuu calmado waa cambaraluul nin waliba tuu arko saas uu ammaan ugu qubeynaya marka dee eegay meel saasa babaagaf leh marka saa meel kuu garacdo wadnaha lagaala soo baxo eegay oo qalbiga lagaa salaamo waa iska dararaysa haye haye midaaday deeqday hab dhaqankana waxaad u tahay abla Soomaali kuwi u hagaagsana mal door waha bulshada qurux baa u tahay dee khalkhal ablaa soomaaliyeed kuwi ugu hagaagsana hal doorkana waha billaahi calaykum qoftaa maxaa u haray cabdiyare meel baad saa wax uga soo daraysaa abwaane caaqilka saasaad meel uga soo daraysa midii baad soo daraysaa maasha naga laasaniyo maasha naga laasani wax noo reeb maxaanu beri oranaynaa gabdhaha waaye markaad midiiba dartay aad baasha barax ku dar libaax hanaga qalin baash daari kugu duntay anaan ka oran samidaaday deeqday hab dhaqankana waxaad u tahay abla Soomaali kuwi u hagaagsana hal door waha bulshada hormood lagu faanayay sarreeyay horumarshay ilaacinurayo hormood lagu faanayay sarreeyay horumarshay ishqiyaasak yaa cabdalla heegay sarreeyay horumarshay waa weye dawaati la lahaa rag naga isdhaafay rag
ناقاش داف شيء إن كان ناق في عمري ما قاعد يورم إيه حتى ولا شنو أكو شيء تحسبت ها أكرم مهمة دوين إنه هو يضع هو سؤال اللي بح سيدي هو ليت جاي تكاد تكاد بحالي ستاي hormon lagu fanaya sarriya horumar shay ilaaynu rayo sidi hogal idaaday sidi hogal idaaday hilla inu rayo sidi hogal idaaday dar saas ugu darta mihiigaan miya maswa miiraal eegay wax war lacaynta oo maayo jannada oo garan maayo doqofta sida loo amaanay maswa maayo ni wala bad markaa ka laga salaamo iyada xasan oo maayo وزا سكدرا الله اللي يرقو مساكين سلام مركه جعل قال ايجي كوسو كوسو تكاد تكاد بحالي ستاي وباشير روحك هلي ايا هاي بشد كنتغي بكوري هذه ميدتو حتى قيعيل كبحاي تنك يا ادي كويرا hantaaqiye ciil weestayeen buu is qiyaasay ninkii adiga ku hantiya hantaaqo iyo ciil weestayeen maalaha qosalku qoslo goostambeedka la arkay khalqalkii si qabsha qabsha ay siiyo noorkii sa soo baxay ilaa ahow dumar ka noo barakee rabbi eegay yaa kuwa is qabana ilaa oo isku waran kuwa waxba haysan ilaa oo isla hada Bashiru kuhelay aya ibashada kantage akore hadimiyato antaqiyil kabhay antaqiyil kabhay wa marbu hada qofka saas u saga taqiya buli ege يا ايام ديسكو دانسا ديندير جنا بكا جنا وشل وا اول دانس بال يلا ورات او سريسا حسب غاجن بال يا حسب وال يا بلا بو بال يا عيارتا بلا بو ادايم لدا ونكسن ديكاو halbeeg adiga laho adaan hakrashada aqoon war bal meesha waxa maray eega war miida meedan maqlay malab baasa la soo durduuriyay baa kursida hadii amaan jirtay abdiyaro abwaane hadii amaan jirtay amaantu waa dhameysay eega laakiin waxa la yaabanahay gabadha dadba waxa ku amaan doonta anagina laga laasatay adna iska laasato xubash ma dhanbay adaymi lada wanaagsan igaawgu hiksi badan halbeega digaalo adan nagrashada aqoon adan nagrashada aqoon waxay haysan waa ku dhiibso kula tan taladii ugu siinaysa oo xagee ka dhisaysa oo ku jafjafaysa oo ku rurugaysa oo daasada daa taayo qof bay ka dhigaysa oo dad disdisan daa walu gudu saas ku jijiyeen gabdhu sida markaas saad oo saad u taayin ba eegay meel u bixis rajax taa wa dhaafis I love you tubarka Soomaali jabu tooro mar gartay irkiye tay xano hayantay ufnaan tan la la ajibu hayat la hal ma shayo warga gudu warer jabuuti heegay jabuuto hormad galay hankii riyah dhaaftay ayaa dhahal maashay wali ma hilib ku guyaan gowdu warer jabuuti eey shacab garan jabuuti aad iyo aad baa u salaamina gabdhaha reer jabuuti oo gub allah ila taasan beenahay gabdhaha soomaaliyeed ee reer jabuuti deegaanka jabuuti ka soo jeeda
نصب يا قبوي دو مركز صومالي دو مبارا دهبا ايه وابلابو قبل رجبوت ايه ريا مسود دور دوري بلا سكاورنا يهو ده مصابة ساعة ونو صوبر تشيني اسك صوبر تشيني وخورتا بلابو قوي وار رومانتك نادي لك الناسيك اقرأي حيو سوحتا لحاد انت يا دهبتا يا هون وان دور دور يا ودور ساعة هون اسك صوب دور دور نصب وي صفا ما ادري صفا فيا غير جيبوتي سوري غير جيبوتي ابني سلامي فرانسيسكا والله ايش سنه لفوق يا جيبوتو هرو مرغرتي ارتي يا حنو ويا انتي وفنان تنا لا لا عجيب حياتك لحال ما شيو ايش سنه لفوق يا qiyaasiga ya abdu yara iskaraach heesta horto waa si fiican buu ugu joogjoogsay baa aduuna miidi baa soo dartay eega jibuuto la ajiibo hanki heeyada dhaaftay ya ayaa hilib kugu yaa ayaa heebo la tamiyaa misana hilib kugu yaa habla reer jibuuti dahab la aslay aadiyaad baan idin saamaya eegay waa romantic no stress no bugwi masayrka xitaa waa ku yiri habra reerti buu xitaa masayrka baa ku yar ya bug ma bug badna ma bug badna waya di kuda shaamanan aliyeg ku korisha wanaagsan wadana adiga lahu idiya dhaqanki sito qalbiga hodan baad ka tahay iyo hadan baad ka tahay neeshka daaya maaha ee neeshka daaya hablaha reer jabuuti qalbi wada neeshka daaya waa qow barf bilaabo bila stress haga soo qotay haga timi maxaa ka urayaa salaantii yaa ku yigi bixiye xabar baa ku daacad waxa mare eege hunu waan durduurayum bas koras maxaa tuma la wariya soo barjeenay ma ahu ma soo galbarbay kabaha laga bixiyay waa raaliyoon hablaha soomaalida dhaba dahab Oya di kuda shaamanan aliyeg ku korisha wanaagsan wadana adiga lahu idiya dhaqanki sito qalbiga hodan baad ka tahay eegay abdiyare ni wax bartay qalbiga hodan baad ka tahay ku soco iskala joog mubashi ruux ku helay ayay bachada katare bakoray halimiyadto hanta qiyiil ka baxay inta ka badan ana ka baqay meeshku door neeshku inuu aniga idaa ka baqay eegay heestan waa laba heesood way hees ma aha hees iyo badna ma waa laba heesood abdiyare aad iyo aad ku salaamay abware sidoo kale fanaan iskalaaji ni wax bartay all dance ah waxa weeye rag dadkii hore ka soo haray aad baan ku salaamayaa iyo de channelka nima jaabayo anigu aftax boodar iyo harteeda aashaqa waa barnaamijka nimisaaga fa gobolkii heesta tanayta dub kulmo doona xad ka tagaya warsanaya nabadiin oo salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.